halkan waa dhismaha ay ku jiraan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoo maanta ay ku madalsanaayeen kulankii labaad kalfadhigiisii shanaad isla markaana ajendaha uu ahaa warbixin ka doodista dib u heshiisiinta dalka oo ay soo gudbiyeen guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka hase yeeshee kulankii maanta koorom la'aan ayuu u baaqday kadib markii ay soo xaadir waayeen guddankii uu ku furmi lahaa fadhiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Cabdullaahi Xirse Timacade ayaa sanatarada ugu baaqay in ay soo xaadiraan waxaana uu sidoo kale sheegay isla markaana guddiga xirwasaadka ee golaha aqalka sare u gudbiyay in ay soo qoraan xilibanada waa sanatarada ka maqan fadhiga hadii ay marka la dhacdana sanatarada si toos ah magacyadooda loo yeerin doono waa sidoo hadalka u dhigay kulankii maanta waxa la tahay kal fadhigi waa fadhigi labaad intii aqalka furmay waxa nasiib darro ah in koorma aynu weyno maanta iyadoo markii labaad ay tahay waa idin mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay soo xaadirtay in 28 xubnood aynu weyno inagoo 32 qof ah sanatar ah ayaa maadaan 32 waa nasiib darro wey weeyey waxaan rabaa inaan guddoomiyaha iyo guddida xeer hoosaadka ay soo diyaariyaan xeer hoosaadkii bal wixii waxaan sida laga gudbi lahaa waxaana soo jeedinayaa fadhiga saxiiga fadhigan oo ah sabtida haddii la idhaaho in cid imaan weyda la xaadiriyo intii imaan weyday in la xaadiriyo qalankan dee howl baynu haynaa inaynu gudan weyno wasaarada la qaato dadna iska maqnaado dhibaato ayay ku tahay intaan ognahay shan sanatar ayaa fasax iyo caafimaadba ku maqan oo guddoomiyihii ka mid yahay intii kale magaalada ay joogtaa marka macaanihii waxa weeye haddii aan fasaxa inta ku maqnaysan tahay intii kale fasax ma aha ee magaalada joogaan dalkay joogaan ama arday doonaan ka maqnaada nasiib darre weyn weeye intiina timi aad iyo aad aad u mahadsantihiin inta maqalna waxaan rajaynayaa sabti intii maqnaata in la xaadiriyo haddii la idhaaho aad iyo aad aad u mahadsantihiin intaasi kadib qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ayaa la hadlay warbaahinta waxaana ay ka hadleen dagaal beeleedyada ka taagan gudaha dalka iyo sidoo kale dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaan hoosaga magaalada cabuudwaaq ee gobolka galgaduud halkaas oo ay ka dhacday in shacab ay gacanta ku dhigeen hub aan ilaa iyo hadda la ogeyn in ay dowladdu lahayd iyo sidoo kale shakhsiyaad kale sida uu la wada socotaan maanta waxaa baaqday kalfadhigii fadhigeenii 32aad kalfadhiga shanaad oo u baaqday koorom la'aan oo runtii ah wax aada looga xumaado iyadoo xaaladii dalka ay taagan tahay oo maanta uu dalkeenii colaado badan ka socdaan dagaalo ka socdaan hubkiina uu gacanta u galay shacabkii soomaaliyeed waxaan aada uga xumahay in mas-uuliyaddaas ay runtii ay dusha ka saaran tahay baarlamaanka federaalka soomaaliya inay ka hadlaan ama ay soo xaadiraan ama ay badbaadada dadkooda iyo dalkooda ay u istaagaan maanta ka gaabiyey ee baaqday horta waxaan leeyahay sanatarada sharafta leh idinkoo mahadsan idinkoo ilaalinaya dastuurkii iyo dhaartii aad dhaarateen idinkoo ilaalinaya mas-uuliyaddiina ka saaran dalka in aad koorumkan dib dambe inuusan u dhicin in la waayo aan horta idinku boorinaya hadduu alla idmo midda kale waxaan leenahay mas-uuliyiinta ugu horeeyaan federaalka maamulada madaxdooda sare dhammaan shacabka soomaaliyeed cid walba waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta badqabka iyo amniga dalka ay mas-uuliyad ka saaran tahay maanta iyadoo hubkii uu gacanta u galay shacabkii soomaaliyeedna waxaan leenahay sidii arrintaas lagu xalin lahaa loowada istaago sidii colaadahaas dalka ka jira loo dhex geli lahaa dadka soomaaliyeeda walaalaha ah loogu fidin lahaa gogol nabadeed dib u heshiisiina dalkoo dhan looga qaban lahaa inay u istaagaan meel walba joogaan annaga ka ahaan aqalka sare waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay dhammaan maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aan ku matalayno baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaanan dhammaan u soo jeedinayaa madaxda maamulada in arrintaas laga hortago hubkaasna lagu soo celiyo gacanta ciidamada qalabka sida lagu soo celiyo si badbaadadii dadka iyo dalkaba ay iyadana ay ku hana qaado colaadahana loo joojiyo gogol nabadeed laysugu yimaado
دبوا هالشيسين قلنا ذلك لو قب مركها وحلاه هاي محل رهذا إلى هاي هالوقت بقى ومدة محل المعلوم البلا حسوق دي جيد اللي بنستي هامانتها مرحلة التاجنة ذلك كتاجنة أهوب كاس شعب كجعنتو دجله يدو أول بدك علي محل رهذا أجاك وكل شرين هادنا هدي وهوب جعنتو دجله وخطر كلي تهاي مركها دولدنا وحنو باقي أرن تاس كهرت جيد يوم محل رهذا إن حكمين تيدا إني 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 محل رهذا هوشاس إن قبل محل كقاضته عبد القادر محمد تلفزيون كسي بي اي كل حاقل كسره مقدشو كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كبيح بيلاش ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف كون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد